waxa uu la shaqeeyay Israa'iil, waxa uuna cadaabay Falastiiniyiinta. Hanti Imaaraadku leeyahay ayuu kula dagaalay kacdoonnada Carabta. Tani waa sheekada Maxamed Dahlaan oo dhammaystiran. Dahlaan waxa uu ka yimid qololka wareegsan ee wada shaqaynta Israa'iil, waxa uuna galay daaraha shirqoolka. Maxamed Dahlaan dhalasho ahaan waa Falastiini. Nolosha siyaasaddiisa waxa uu bilaabay 80-meeyada qarnigii tegey, markii uu aasaasay garabka kooxda dhallinyarada ee Fatax. Israa'iil ayaa xabsiga dhigtay muddo 5 sano ah, kadibna waxa ay sii daysay sanadkii 1986 waxa uu tegay Tuunis. Waxa uu kula kulmay Yaasir Carafaat, hogaamiyihii ururka xoreynta Falastiin. liyabda'a cahdu as-sucuud al-kabiir. Markii la saxiixay heshiiskii Oslo sanadkii 1993, maamulka Falastiinna la wareegay xukunka marinka Gaza iyo qaybo ka mid ah daanta galbeed, Dahlaan waxa uu amar ka yimid Carafaat ku noqday madaxa ciidanka nabadgelyada ka hortaga, oo shaqadiisu ahayd inuu neefta ku celiyo dhaqdhaqaaqyada wax iska caabinta gudaha, oo iyagana ay shaqadoodu ahayd carqaladaynta isfaham walba oo lala yeesha Israa'iil, iyada oo ay kor u kacday caburintu. Bartamaha 90-meeyadii ayaa waxa bilowday eedo loo jeedinayo Dahlaan, kuwaas oo ku saabsan shaqadiisa. Eedaha waxaa ka mid ahaa in Dahlaan yahay wakiilka ciidanka gumaystaha ee dhulka Falastiin. Sheekadu waxa ay la bilaabatay sooyaalka iyo taariikhda nacaybku ka buuxo ee u dhaxaysay dhaqdhaqaaqa Hamas oo dhinac ah, iyo Dahlaan iyo taageerayaashiisa oo dhinac kale ah. Kooxda geerida oo lagu eedeeyay Dahlaan inuu lahaa aragtida aasaaskeeda, shaqadeedu waxa ay ahayd baacsiga iyo caburinta dhammaan dadka ku kacsan maamulka Falastiin. Marka la joogo Falastiinna, waxa la rumaysan yahay in unuga aasaaska kooxda geeridu uu ka koobnaa dambiilayaal ku xukunaa fal dambiyeedyo waaweyn. Kooxdan waxa eryanayay oo daba joogay eeda la xiriira inay fulisay howlgallo qarsoodi ah oo Israa'iil leedahay, sida qaarajinta hogaamiyihii ka tirsanaa Hamas Maxamuud Mabxuux oo lagu qaarajiyay Dubai sanadkii 2010. Tharwatul Ma'bar. Dahlaan waxa uu yeeshay hanti shaqsi ah oo lagu qiyaasay 120 milyan oo dollar sanadkii 2005, kadib ka faa'iidaysiga maamulka iyo maarayntiisii sumcadda xumayd ee marinada u dhexeeya Israa'iil iyo Qasa. Badiilun jadiid. Ka gadaal markii Yaasir Carafaat diiday inuu Maxamed Dahlaan u magacaabo wasiirka arrimaha gudaha, Dahlaan waxa uu iska casilay xilkiisii madaxa ciidanka ka hortaga sanadkii 2002, kadibna waxa uu bilaabay Dahlaan inuu suuq geeyo shaqsiyaddiisa isaga oo beddel ka ah wadaygiisii hore. Intii ay socotay go'doomintii Israa'iil saartay Carafaat, Dahlaan waxa uu hogaamiye u noqday waxa loo yaqaan kooxda 5-ta ah, si xilka looga tuuro Yaasir Carafaat, balse xaqiijinta dantiisa siyaasadeed waa ku fashilmay. Noloshii siyaasadeed ee Dahlaan kuma dhammaan shirqooladaas. Waxa uu noqday wasiirka amniga sanadkii 2003, kadibna waxa uu qabtay xilka wasiirka arrimaha rayidka kadib geeridii Carafaat sanadkii 2004. Ra'su 'asabatin fi harbin ahliya. Dahlaan oo markan u baxsaday Yurub waxa uu hoggaaminayay ololayaal si weyn loogu caburinayo shaqsiyaad ka mid ah ururka Hamas, kadib markii Hamas ku guuleysatay sanadkii 2006 doorashooyinkii golaha xeer dejinta ee Falastiin. Dagaal sokeeye oo dhab ah oo aan dhammaan ilaa Hamas si dhammaystiran u qabsatay dhammaan marinka Gaza ayaa dhacay sanadkii 2007. Asiraacu maca Abu Mazen. Dahlaan 2008 ayuu dib ugu soo noqday daanta galbeed si uu hoggaanka ugu qabto maleegidda hagardaamo iyo shirqool cusub. Markan waxa uu ka hor jeeday madaxweyne Maxamuud Cabaas Abu Mazen, ha yeeshee dagaalkiisii waxa uu ku dhammaaday inuu cararo kadib markii Cabaas ku qarxiyey una jeediyey eedo la xiriira laaluush iyo musuqmaasuq. Waxa uuba ku dhaliilay inuu ka dambeeyey dilka Yaasir Carafaat.
مبعوث الإمارات لمكافحة الثورة. مركي وكعرري محمود عباس دحلان وحا تجي إمارات كعربتا إساقا أولا تليئنا عن نبت قليدا أهو النقضي محمد بن زايد لبضانن وحا كل ميي هل أرين أو كليئة كاس أو أه إنو سنتلادا قبسا أما إيمان حكم كإسلام كسياسي إسلامر كان آني قوليسا كعدونا دا عربتو. كل من يستخدم الدين لمصلحة السياسة هو إرهابي مفترض. محمد دحلان وحاوك قيب قلاي قرشها أفغان بيجي ملتري اي كدعي مصر سند كي لباكن سدح يطوان وحاو تاغيري كعدونك لدك كوه كعدونا دا قوغي عربتا او قليف حفتر كهو قامين يدين عليبية تركيغو وحاوكو ايدين يا دولد دا امارات كعربتا اني فدو دايسي بيحين تا سدح بليان او دولار او لغو مال جيليي اغنقاقي كدن بي افغان بيجي تركيغا سند كي لباكن لحي يطوان يرجعونا اردوغان هذا يعلمنا اللي طلع فاسد وحرامي وسرسري. سربيا وحا اي كميت تهاي توبتا دحلان بحثت كحرير كاه اي دحلان او عرارو ديبادة فلسطين وحا او دحلان كعاويي انو سمييو شبكد حرير ادق او او كسميست يوروب تباري سيگار اهنا سربيا او غلهيدا وسيردا او مدح كاها حلقاس صاحب كيس الكسندر فوشيج دحلان وحا او كفا ايدي استي صاحب تنمدن si uu u hagaajiyo xiriirka Serbia kala dhaxeeya Imaaraadka Carabta waxa ay isdhaafsadeen labada dal heshiisyo ku kacay balaayiin dollar oo ku dhisnaa maalgashi dhaqaale iyo heshiisyo hub oo aad u ballaaran kuwaas oo loo jiheynayo taageerada qorshaha ciidan ee Imaaraadku kale yahay Libya Yemen iyo Masar al-awda ila Gaza isla waqtigii marinka qasa laga go'doomiyo labada dhinac ee Israa'iil iyo Masar أين حماس دي دانيد إني لحا جوتو إسرائيل حماس وحا أفرنان دونا أو كليئة إني قادتو قياركا إني لحا جوتو مصر البابك مصر لغا قلي كرانا مركان وادحلان وأفبحيها أفغن بيجي ملتري أكدعي مصر سند كي لباكم سدح يطبان سويال كي سنة وحا كجرة إنو كقيب قاتي وذا هذا لدى بيحران كهرو مركة إيتوبيا إلى سنة كي لباكن شان يطبان سي حركها شاكادو قد ما يسترانتنا وحا سعودا وضا هذا اللقر سودي اه او دحي يا حماس إيا قامي سنه دي تاريخي اها وضا حاجود كان وحا تاقير ايا دولدها حد اوحو قبضن عربتا تسياشا هردعا اه ايكا صوبحا ينا وحا ايليهين دحلان واسون نقون ايا isaga oo madax u ah maamulka Falastiin iyada oo ay garbaha uga jiraan Mareykanka iyo Israa'iil hantida Imaaraadka Carabtuna waa diyaar marka loo baahdo taas oo ka dhigan inuu soo afjarmayo qaabkii uu u yiil hardanka u dhaxeeyay Falastiiniyiinta dhexdooda wax ka bedelida erayada hardanka lagu la jiro Israa'iilna waxa suurtagal ah in la sii odorosi karo iyada oo loo marayo safar gaaban oo ku jira sooyaalka ninkan oo ka soo baxay buushashka la shaqeynta Israa'iil isla markaana galay daaraha shirqoolka dahlan waxa uu markan u diyaar garoobayaa inuu wax walba ku kaco ama sameeyo si uu u xukumo dhulka Falastiin hadaba ma arkayna dahlan oo madaxweyne ah mise ayaamaha soo aadan ayaa qarinaya سر آني ولي دبول قادن مقدشو باور سبلاي وأذي كورنتو عمال لير كوها بون غريغاغ إيه غوب تادا شقادا إسلامر كان لجان قادي كرا دقالا هاغا علشان مجرو بيس أما ميل غوان وكبلاو دو قيمها استعمال كا كورنتا دا علشان وإن آد سفودو دوحشو أذي غو كورنتا دا أو كميدا كاوياش نولوشا حالك باهي دادا كورنتو ومقدشو باور سبلاي موسيقى